السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرنا يبرغوين مركو هلا وحان إذن كما هاد علينينا أجيبتي أسو أجيبتين مدرش الشركان آن ليدي كسو عزمي إيكو سابسنا مشرحا حسين عبد الله عبدي أو إساقو أو ترتمي جاكذا مدحوين بأي الصومالية وحان إذن لي أنحي جزاكم الله. سيدي عادة إنو أحيد ما دام عين النحي أمد إسلاما وحين نكب لا بينا آيادها قرانك أو إنو أخي دونو الشيخ يوسف أبيكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. آيات معنى هذه وحواية إلهي نك أودانا إسقاسية بقرت النمذا إما ذح النمذا نك أودانا إسقاك قادة نك أودانا إسقاك عزية نك أودانا إسقاك ذلية بيدك الخير إلهي جعنتي سوحاء هذا خير ورن جعنتي سأيو كجرا إسلام ركاسنا شرتي ويكجرتا لكن لما شيئين يعني إلهي أدون كان كون كان ورن إسقى معموله خير إشرب إسقى كسو فلان خير ورن إله على جراديا شر ورن إسقى لوا مجنجلا ينوسن كوا أسيبين إنك على كل شيء قدير إلهي وحول بأذى أبوده وحول بقادر أيا كتاه إلهي وقف كادونته أيا عزيسا إلهه قفك أدونته أياد ليسا قفك أدونته ملكي واد أديبتا قفك أدونتنه ملكي واد كسيبتا سيدا حتى عالم كأطلس عطان دد إلهي وشريفي وملكي وديبي وحد أركتين مالين جوده هذي إن ملكي لوجا قاضي أود لآن يعني هوب لآن إن هوب كلاجا قاضي ومانتا إسكبت ضعف كقاضي وكدجين ما إحنا ماذا لقد جيما إيه إن لقو تهمي تهموين ووين خيانة خرن ذنبيو وقف إنسانه إنه كوكعه وصنها بونين سيدا هذا مصر أوكله كتاجن تونس سيدا كدعضي واد أكتهين مدحدي حكومي سيلواتن كسنة صدو كسنة ما أنتوا حالو هيستا جرائم إنه كفولين بشاري تمركي فولايين ولو صعبتو مايي ولا شرفي ما أنتنه ساعد قوده هيدا أيا لغود الليي مركي ميشا تحكى قران إيسا ما أنين تي فولايين تاريخ دانو حالو هايا قف مجرتو أو أترتمي مدحن نمو أما مدحن نمر هذي ولكن بقلقي وبقل فول ما تقانا 100% أو كل سنة إنه نقول دوله مجرته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بدر أمريكا هذا كدت كي صور تاجو صدق وحبا الصمية. توجه ريو وصلان وين سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلنا وحوي صور دوين قفكم أمريكا مرت الشرف تاع وصور دويه ما أنت وح مرت الشرف إنه نساحب كينا. نرير من الصورة، نرير من يابلسة، نرير سيمبولا، تونسيدسكا، وحوي حسين عبد الله عبدي، ونقول صور نقضي سقو عرري مدحويني، وحلينا يسودو وادنا شرفتي، آدي آدبا نو شرفتي، إن إنه سن ما عنه، تناها الصومالية إنه كود هذا له، ولبا أن كوسودو إنه أن كنرانو نقو. ودك يكون نقو دقال كفي عن قل كغيب قل دور شذا مدحوين إني ماذا نجا وكيل تهاي نجا إن مثل ليس ساد وقتين نجو ما أنت فود كمري ذكره أود أملهن وح كري دورا لو بقول يتدباتن يشان قف أو سومالي ودنا نجا صوت دورتي لكن سوى حنو لين هاي قف كي كوها بونا بعتهاي إن متلي كرا وشرفت يلا إلى عالين كرا وغير من الصوت أوران كران نمثل وايو ساد وقتهين وحن ملاينا يا قف كلا أمبان أركيو إسنا دور شد دونية مركا رونهانتي وغير من الصوت إن كبلين هنا والغيا با لكن أنت أنا نقول هاي سمتر حسين بعد مركا لولا أنهم بينهم مكان رونهانتي حسين وحوي وأنواع قناة براين كولبان وكبد الشقيني مدة آذو بدن شخصية ديسة أفقابني ديسة
jacaylkii dadka Soomaalida ayaa wax walba ka weyn sidaan anigu isaga waqaano waxaad ka warhaysaan Soomaaliya waxa la yiraahdaa badana waa la isku qabsaday maxaa Soomaaliya burburiyay dad waxa yiraahdaa Soomaaliya waxa burburiyay xukun faasida oo military oo diktatooriyada baa dadkii in badan haystay saas ku burburay dad kale waxa yiraahdaan Soomaalida dhaqankeeda iyo dowladnimadii bay isla qabsan waayay Soomaali waa maqashan qaran iyo qabiil meel ma galo iyo dadkii Soomaalidu fahmi waayay ba maamulka iyo lacagaas loo hayo iyo waxa dhaqanka Soomaalida waxa kamid ah inaad miyiga ugu fiicnaa dhaqanka Soomaalida markuu joogay qofka waa loo xoolo goyn jiray hadduu guursado haddii waa loo hiilin jiray haddii laga gardaran yahay haddii gaadid celis baa la siin jiray markii qaranka la yimi markaa dee inaadeerka hadduu ku yimaado yiraahdo dee gaadid celis baan u baahay baabuur ii rar raashinka dowladda ii rar haddii la yiraahdo ii rar lacagtii dowladda ninkii waa baahan yahay aad siiso waa iska hor imanayaan ma ogtahay marka waxyaabo badan oo dhaqankeenni ah oo la qabsan waayey baa jira habkii dowladnimo waana dhab waxaa kaloo la yiraahdaa waxa jiray Soomaalidii markii uu xanaaqo ama uu yiraahdo qabiilkaagii baa wax lagu xumeeyey dowladda waa xadku ka gudbaya waa maqashay waxa la yiraahdaa ururadii Itoobiya u galay wadanka khiyaameeyey marka ugu horeysa Xuseen waa soo dhoweynaynaa waddankeenu marxalad adag buu marayaa transition buu ku jiraa waxaan aragnay qabiil wuxuu yahay waxaan aragnay burbur wuxuu yahay markuu waddanku burburayay korneyl baan ahaa ciidamada ah retire ah dagaalkii Itoobiyaan galay waxaan xaq u lahaa veteran baan ahay maanta inaan waddankayga joogo nasto cimaamad xirto iyo tusbax ma haysto waxaan ku waayay waa nabadgelyada hadduu waddankaygu nabad noqdo oo madax fiican helo sida Xuseen oo kalena intay naftigu jirto waxaan diyaar u ahay inaan Soomaaliya u noqdo oo aan dego oo aan xuquuqdayda helo iyo halganki aan u soo maray waddankan iyo xuquuqdan ku lahaa laakiin maanta ma haysto waxaan ku weynay kulligeen xuquuqdeenni waa burburka kuma faraxsan halkan inaan joogo waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaaliya tago oo ku noolaado cimrigayga inta ka hartay waxaan taa ku heli karnaa maamul fiican nabadgelyo cadaalad yaan ku heli karnaa waa aragnay qabiil wuxuu yahay waan aragnay diin lagu gabbado oo lagu raadsado xukun waan aragnay dictatorship waxaasoo dhan waa laga soo baxay Soomaaliya maanta waxay u socotaa waddadii toosnayd inay dowlad nidaamsan oo xisaabtan jiro ay waddanka ka soo baxdo dad badan baana tartamaya hal cunto iyo cunto badan waa kala fiican inaa kala dooratid dadka badan waxay ku fiican yihiin waa choices badan waa la tartamayaa nin walba barnaamijkiisu hordhigaya ummadda kii markaa isleeyihin uu ka soo bixi karaa waa la dooranayaa waa suurtoodaa hadda inuu xoogaa khalkhal galo ama la afduubo doorashada laakiin waxaan u soconnaa mustaqbalka dambe horta number one waxaan soo dhaweynayaa Mr. Xuseen oo aan si fiican u aqaano aan muddo badan isla joognay prank call marka welcome aan ku leeyahay Minnesota waa caasimadda labaad ee Muqdisho everybody oo madaxweynuhu orday waxa waaye waa inuu halkan soo mara halkan dhabarka laga taabta marka Xuseen oo anaga dhabarkan ka taabanayna insha Allah waxa ordaysna Ilaahay ku sahlo waana insha Allah gol baan ku rajaynaa wa billahi tawfiq assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh sidaan laba socono waxa weeye Soomaaliya way nasiib badan tahay inuu aaminsanahay waxa uu nasiib badan tahay waxa weeye waxa isku soo beegmay bishii Ramadaan oo bisha anagu akhlaaq fiicanahay ugu deganaansho badanahay iyo xulashadii madaxweynnimadii ee gudoomiyaha baarlamaankii soo dadka taa markaa hoosh ku dhex jiraan waxa laga yaabaa inay iska ilaaliyaan qaldad fara badan marka haddana ciidda markaa ciidi doonaa Ilaahay Ilaahay na gaarsiiyo waxa ku soo aagi doonta markii ma taqaanaa insha Allah madaxweyne cusub oo Soomaaliya maaratay loo dooran doono marka waxa laga yaabaa inaan laba jeer aan ciidi doono tii ciidii live oo ma taqaanaa ciidii fatriga ahayd iyo insha Allah taala ay Soomaaliya oo wada cusub iyo meel cusub iyo wanaag fiican
هدي متقنا مشرحين عاوة ومن كاس وكرجلو هدي لا خير وكرجلو حكرجلين آد بأنسود ويني أنا كشخصي أنا صاد غرفة أهم مشرح لماذا آد بأنوفر حسنة هاي وعن أوجي وحوى قف كمركو مشرح يا بدنا وادي ساير أنت كيمانة قلبك يو وناك والروين ومضو قبته مركا مسر حسين وحن كرجلين هدي لا هيد مقول وعن كلوا إلى كعبري هدي لا عند كوجليو لحتنا مال الصومالية إن عدد كاس الصوماليات الدنيا ذك أنت أس أكون كرة فاتسن dadkaas qoxootiyada ku jira dadkaas ma taqaana agoonta u badan dadkaas meel walba ku rafaadsan sida uu soo aruurin lahayd oo ma taqaana wax danta guud oo u ilaalin lahayd in Ilaahay ku dadaashid ka Soomaaliya waxa u baahan tahay dad dhisa Soomaaliya ma baahna dad burburiya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Soomaaliya gacanta ay ugaanku u gasho dad dhisa oo mustaqbal wanaagsan u sameeyo aad oo maasantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa aad waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaato aniga oo marti ku ah magaaladan aad ayaan ugu faraxsanahay Hussein waa nin aqoonyahan ah wuxuu ka soo baxay jaamacadda beeraha oo isku faculty ayaan nahay professionally taasna taageero weyn oo dhinaciga ka sii helaya dad firfircoon ka soo bixin jiray isla markaasna wuxuu ku soo bartay Makerere University Uganda ah Hussein wuxuu xiriir la leeyahay wadamada iigad oo dariska aanahay geeska Afrika sida Uganda, Kenya ayuu ku xiranyahay kulli waqtigan qofka waxa lagu qiimeeyaa xiriirka uu la leeyahay caalamka ama wadamada dariska ah ee xiriirka uu la leeyahay bulshada uu degan yahay kulli sida lay sheegay aniga halkaan Minnesota Hussein waa nin aad u firfircoon oo advocacy u sameeyay dhalinyarada shaqo la raadiya community-yada si fiican uga qayb qaata arrimahooda dadkana aad ay ugu qanacsan yihiin shaqada uu u hayo bulshada uu ku dhex nool yahay marka taas ayaa u keentay inuu ku dhirado inuu raadsado hoggaan sababtoo ah wax walba gunta laga soo dhisaa maadaama Soomaalida halkaan timid u baahneyd service-ka u baahneyd in la kaalmeeyo Hussein ahaa dadka hoos ka soo dhisay hadana waxaan uga barayaynaa Ilaahay hadoo calaf uu daro insha Allah haduu madaxweyne noqdo inuu sidii is ka fiican ayaan aaminsanahay inuu sameyn karo marka maadaama walaalka igoo reey uu sheegay anaga aanan dooran karin laakiin hadana walaalku aan garab istaagannahay maadaama aan ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo taageeradeena heliyo hooba waan garab taaganahay aadin kan insaas aad ka rajaynaya hadii aan dib u soo noqdo dad badan waxay ka hadleen arimo badan laakiin haweenka anaga hadaana hadii aan hadalno madaxweyne insha Allah Hussein camal ah waxaan rajaynaynaa wadamada waa lagu ku dhibaatoonay ilmo badan ah jeelo nooga jira kuwa badan ah duurkaas galay hadii meel nabad aan haysano waan ku noqon lahayn marka hadii aan madaxweyne caadil ah sida Hussein oo kale Ilaahay noo sahlo insha Allah aan ku rajaynayna waxa weey ilmeena gacanta taas ka qabsanay inta hartaan la noqon lahayn dhibaato badan ayaa dumarka haysata ha noqoto gudihi waad ka soo qaxday inta timid meeshii aan nabad ka raadinaysay isku si xagga dibku ka istaadana inta almost ku heysto kaliya nabad yar haysana laakiin ilmeena nabad ma annaga macaluul fiyoobin dhibaato badan ee hooyada halkaan kala kulantay hadii marka wadanka aanu ka imaanay oo nabadno ahaan la nabadgelyo badan heli lahayn waxa waaye taasaan u baxsan lahayn oo ilmeena markaan sharci qaadano wadankaaga kusoo haynaysa ayaa ma soo joogta ama weligaaba degnaata marka walaalayaalo Hussein message ka waxaan u diraa kulliiba parliamentarianiska soo xulan doono muxuu ahaa madaxweynayaasha annaga waxba uma tari karno waa supporting garaynay laakiin waxaan u dirayaa message-ka parliamentarian kala soo dooran doona inay Hussein doortaan maadaama uu yahay haliyey Soomaaliyeed aqoon yahay yahay arkay wadan demokraatiyada iyo transparency-ga iyo accountability-ga ee ka jirto wadankeena oo masuq madaxdi sare hareereeyay waxay ila tahay in yar oo cadaalad ku soo dhaqi karto ayuu ka mid yahay ee Hussein doorta Hussein markay akhrisay platform-kiisa waxa ku jirta habka nabadgelyada oo uga qayb qaadan karo oo ah boqol boqol qoys camal macnaha wax walba in hoos laga soo dhisay gunta
أو آنن حوك يا أميسون يا كرو حبلوغ كين لكن بلشدو عيادة إسلستا لك لقيبيا إسئلاليان نبدان السداس أيق صون قنكرتا وحاكلو آد يسو جيتي هل كل جيدة سنان عدالة يا هرمر تاس يعني كرنجينينا وحالي يا حسين قول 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 تاغير حسين دكتوريس استبول آذيات بواسن تاي مركم وحن ويريا محمد حسن محمود سيئو إساقونا إلا يدي أرهد بلشد ويراد ما دامان آذيات كو قررين نغط غير من صوتة تاي وحي آد بلشد وقابتين أي قرينيهين وليه غانو وحوي هدات هالكات تكتان قادقو أو بلشدي وان عندكو أغين سيدا قبر هنا هدي أد مدح وذا نقطتنا وحنفلا يا إن أد متقنا وحكوا لك سنة كيني كرتو هدي الله كل قبته ماشي وادو جيد وسهل بيت مال سهل معها بيرك وحضر لجنا يسحبط يدب يدباته وتقف كاريكو حامن قبابة قفه دو صوص عارو إلى ماشي بنتجية غلط إذا راح يصير سوا دعنا way da u dhaama way anagu waa baqnay anigu wali baa ku jiraa oo ku ugu baqdayto badan baanay uma socdo min soo tiyan baana marka waxa weeye in hadaad meesha tagtid oo aad madaxweynaha heshid tii wax weyn baa lagaaga baahan yahay mid ugu weyn waxa weeye peace marka peace la helo ba la gaaraa prosperity fiiri لما وحبا متقانا ويسي سارينيهين وكمباند أما وجوزين وحاوي علئي النبض ويسي سارينيهين وحالي النبض يبرواقو ويسي سارينيهين علئي أبار ويسي سارينيهين مركا أمي دقال كود حجرتو برواقة مقادو مرنبا مقادو سيكستو ليالو هدي دقال كود حجرتو دقنين برواقة مقادو حتى روبك أكو يراضة حتى بروبك أكو يراضة وايو ما لو البادية قفلة دي ليو نحرست سماوي جو كم سو دقيسو مركا تلابا ضوجه الرئيس اللو بهني وحوي نبت قليو محمد حسن محمود آذي آد بمحسية ودمين تينا وحن ويريا مالتي انت أنا نبلحويلا ويرين عمر عبد القادر علي حاج بولاي من نامس بولاي أما حقي سومالي هالنقطه رنتي وحنجعلنا هاي وجه عصب إيو قف ما رنتي وحكب بدل النظام كمان سومالي كجيرة وأن رنتي سيدا قبل أشياء كي سين وحنكرع سنة هاي أرنتا هيت النان عدالة ورنتي سي قصة أنك عن نجتابن وحبنا على دولمي وحبنا دواتوين اللوجيستي وحنا ربنا قف وح بدله مرتوح سين ورع سنة هاي وأنا ما سنتي بي كنت اي سقط تقان حدنا وحان ويرينا مشرحه حسين عبد الله عبدي فضلا سديرن الى سدويه بسم الله مرحبا إن كوميونيتي الصوماليات إن أضياشة دل يرادة دمرك دمانتين بوا إن سلام سلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وح شرف وين ما أنت يا إن هلكن من صوت الدبوق صار نقضه أن هرتين إيه ما هذا إن أنا ودونايو إن محنكر هذا عن هلكن كعدة مشاحن مديدة نسل مركانا إذين إن بندقيو إذين صوب بندقيو قرشيجا نوح أوي هاي، إن actually إن قرشان عن حد الربو إن كهله، وقرشان سلية هاي إن سومالي ودن حلبه إنه قندونا، دبعت ذي لبي لا تنكسر لوسو جرين إن ودمين دونا، إن ودن كانوا حور سين دونا إن دكانشو إيو نبض وارته، إن مركب أول رئيسة إن سيد هذا الشيء مجايقو حسين عبد الله عبدي. وحنقول ده شيء إن مجازر هذا بلد حاو جوبرك جدو سوماليا
سنه مركو ان كون سال بقون الى لبدي وحبرشده مقاله بلد حاوه ان وحبرشده دغسره وحان كغه بخي دغسيك سره بيره افغويه ان جامعه كواد وحان كغه بخي كليه بيره ايتاليانيه افغويه ان وحبرشدي لباد ماستر كان وحان كغه بخي جامعه مكريري يونيفرسيتي اي يوغندا ان marka aan shaqo ahaan xogaa brief yar ka bixiyo in waxaan u shaqeyn jiray wasaaradda waxbarasho ee wasaaradda beeraha ee Soomaaliya gaar ahaan waxa ka shaqeyn jiray agaasinkii cilmi baarista ee beer ay ku lahayd degmada Afgooye ee li jiray beerta tijaabada waxaan shaqo ka bilaabay 1984 een ila ugu dambeeyay dawladda ka dhacday 1990 anoo ka ahaa cilmi baare ee amir een research in officer een intii aan ka shaqeynay wasaaradda beerahana een in badan baan ku wareegnay wadanka oo beerleyda iyo dadka Soomaalida iyo dhibaatooyinkeeda iyo sida ay u kala nool yihiin iyo waxa wada oran kulli sif aan baan u garanayna intii aan hadda shaqeynay ee amal soo qaxayna een dadka Soomaalida kama marneyn ama Uganda aan joogo ama halkan aan joogo dadka Soomaalida aad baan ula shaqeeyay een mujtamaa Soomaalida si fiican baan u bartay een dhibaatooyinkooda iyo waxa u baahan yihiin iyo sida wax looga qaban karo iyo sida loola macaamili karo een intii aan wada shaqeynayna way garanayaan intii aan caawiyeyna way garanayaan ee taa inta baan kaga baxaya een sida aad la socotaan een wadanka Soomaaliya een 22 sano ayuu dagaal sokay ku jiray oo aan dhamaad lahayn oo waliba noocyo badan een ama mid qabiil han noqdo ama maxaan ku raahdaa een mid warlords iyo waxaaba hoggaaminayna ama arimo saasi han noqdeen ama een ugu dambeeyay kan magaca diiniga een wata ee hun mid ku doono han noqdo een waxaan filayaa Soomaalida inay ku daaleen dagaaladan sokay ee maanta ay diyaar u yihiin inay helaan een xal waara oo dhibaatadan soo afjara een waxaan filayaa in qof walba waxbuu haminayaa ama waxbuu sheegayaa laakiin dadku een isku si wax uma wada arkaan een waxa laga yaabaa qof walba inuu leeyahay dhibaatadan xal laakiin dhibaatada xalinteedu waxay u baahan tahay qofku inuu fahmayo horta dhibaatada uu xalinayo waa sababta qofka dhaqtarka haduusan fahmaynin qofka xanuunsan xanuunka haya waxaan filayaa inuusan dhaqtarkaasi qofkaasi daaweyn karin daawo uu qori karaa waxa laga yaabaa daawada uu qoro haduusan marka horeba fahmin dhisa waxba u qabanin marka qof kasta oo hadda orday waxa laga yaabaa inuu isleeyahay arrinta halkan bay sidan bay tahay ama halka halkan weeye laakiin dadka isku si uma wada fahmayaan laakiin anigu waxa ii muuqda halka uu ku jiro taa waxa ka horeeya een 22 kan sano oo hadda wadanka uu burburka ku jiray ama dagaalada sokeey ku jiray malaayiin Soomaaliyeed ayaa barakacay oo wadankooda ka qaxay oo qaxooti ku noqday maxaan ku raadaa wadamada dariska iyo wadamada Yurub, Mareykanka, Australia, wadamada badan iyo Asia iyo wadamada dariska nalaaba intaa waxaa dheer dad milyan kor u dhaafay dagaalada sokeey ku dhintay oo maxaan ku raadaa naftooda ku waayay ama maxaan ku raadaa si toos ah loo dilo ama maxaan ku raadaa si dadban ha loo dilo oo macnaha maxaan ku raadaa abaar iyo gaajo ha u dhintay sababtoo ah waa ogtiin inta xabada ay dishay waa si toos ah loo dilay laakiin waxaa jira dad hadda si dadban loo laynayo ama loo dilay sababtoo ah ninka maanta dhibaataysan ama u baahan in la samata bixiyo ama mucaawano la gaarsiiyo haddii $1 oo lagu badbaadin lahaa qof uu ka leexiyo jaabka gashto waxay u muuqataa qofkaasi waa macnaha dagaalada isku ka qayb qaadatay dadkii adaa wax ka dilay marka haddii kulli waxaan filayaa in dadka laayntiisu waa nooc badan tahay ama xabad ha lagu dilo ama si dadban ha loo dilo marka waxaan filayaa dad milyan kor u dhaafay Soomaali maanta inay ka dhimatay sanadkii hore ee la soo dhaafay in abaarta xumeed ee dhacday international community waxay ku qiyaasaan ilaa 100,000 oo qof Soomaali inay ku naf waayeen ku dhinteen 100,000 wax yar ma aha 1 year oo 100,000 oo qof ay ku dhinteen wax sahlan ma aha taa marka waxa weeye waxay na tusaysaa sida dadka Soomaaliyeed maanta u dhibaataysan yihiin dadkii la filayay inay badbaadiyaan ama wax u qabtaana maanta cid macnaha u damqanaysa ama wax u qabanaysa ma jirto qof walba danihiisa gaarka meesha uu joogaa laakiin dantiisa gaarka unbaa uga horeysa intaa waxaa dheer dadka Soomaalida dhibaatadaas ayadoo ay haysato
هذانا هدي محنكر هذا إن أي ويان عدالة يسنان يوح يكفلين معمول كاس وحنفليا إن أي أي تاه إن أهرن مرجلة مركا أنيك مركي عن أي إن سنة كي هراء وطن كدباتد وكجرو دبا لوا لبي لاتن كيسان دباتد الله صامره يسيد ولدت كور فاسيه إن أي أب أود أو محنكر أود ما نيان إن هل كان واد وجدين العجب بدن بالق أوري أو جارهان دمر الصوماليد بع معنا حوج إن وقب قاتي إن أجر مدن ذك الصوماليد وضن ك إن كل فاسنا دماني دت بع ذهب كود وجدين دت بع معنا العجب بدن بحيي إن مركا نبكى أركي وحان إري ترو دت كان وحوبهين مانتا إن بتبادع عصب إن قاب عصب وضن كان دت عصب إهلان أو نديف كأدبات هذا waayo sababta ki loo lagu aaminay wadankan inuu badbaadiyo oo maxan kuraad uu hoggaamiyo oo dhibaatooyinka ka saaro isagii ba macnaha dhibaatooyinka qayb ka ah in wixii loogu talagalay ba la leexiyo sababtoo ah hadii maanta dadka 100 kun lagu qiyaasayo hadii maalinka la gaarsiin laha wixii loogu talagalay waxa filaya in 100 kun oo qof ay sa dhamaadeen marka waxa way dayac ba jira dhibaato jirta marka arimaha ugu bixiyay inaan maanta u istaago in jagadatan ay qayb ka yihiin in dhibaatooyinka Soomaaliya maanta ka taagan in xal loo helo in dadkan ay helaan cadaalad iyo sinaan hadaba si taa loo gaaro in waxa weeye in waxa u baahan tahay dawlad adag oo dadkii amaankiisa suqta nidaam cadaalada keento waayo hadda ogtiin in dawladii hadda TFG ga oo in hadda intii burburku u jiray wadanka ka telinay dawlad awood leh oo dadkii maxan ku raasamayta bixisa ama amaanka soo celisa lama helin in hadda wax yar ka hor ay ahayd markii Unisom nimankaada Amisom ay xoog kaga saareen arshaab Muqdisho iyo ahna waxa geedaba marka nabad la helo oo xogaa ay dadku helaan waxa in dadku ay dareemayaan kaliya in qolyahan Amisom ay keenayn oo ayaga mas'uul ka yihiin nabada hadda xamar ee ku soo noqotay laakiin dad Soomaali ama dawlad Soomaali u istaagtay inay arintan keento habeerate mujirto marka maadaama ay sidaa tahay oo dadkii dhibaatooyin iyo waxyaabo badan yimaadeen waxaan doorbidaa markii aan aniga marka bal arinki istaago oo aan bal qayb ka noqdo in nabada iyo xal u helida dhibaatooyinka Soomaaliya sida awgeed waxaan diyaariyay barnaamij aan u bixiyay waxa la yiraahdo peace and waxa la yiraahdo maxan ku raadaa horumarka nabada iyo Soomaaliya in kaas waxaan ugu talagalay wadanka macnaha inaan nabad iyo barwaaqo aan nabada ku soo celiyo kadibna dadka ay barwaaqo u gudbaan qodobada aan ugu talagalay wadanka inaan ku dajiyo aan wax kaga qabto waxa weeye 12 qodob oo ilaa qiyaastii 14 qodob ah qodob baad kugu akhrinayaa si aad ogaataan waxa uu balaankayga ama qorshahaygu yahay qodobka koowaad oo aan doonayo in aan wadanka wax kaga qabto waxa weeye in aan abuuro creation of special border protection force oo macnaheedu yahay in aan abuuro ciidan xuduudda Soomaaliya ilaaliya sababtoo ah wadankeena xuduud dheer buu leeyahay waa iska furan yahay cidii doonta soo gasho cidii doonta ka baxdo kaas in aan horta xoog saarno oo wadankeena cida ka baxaysa cida soo galaysa horta la ogaado qodobka labaad waxa weeye creation of local councils headed by a German secretary of women secretary of defense and youth affairs elected by every 100 families or residents taa macnaheedu waxa weeye in aan abuurno boqolkii qoys oo kasta oo Soomaali ah in loo sameeyo maamul gaar ah ama siyaad baro xalli jiray maamulada deegaanka ama maamulada xaafadaha oo ay madax ka yihiin gudoomiyaha xaafada Secretary of Women xogayaha dumarka iyo Secretary of Defense and Youth Affairs oo ah xogayaha ammaanka iyo arrimaha dhalinyarada gadaal baan ka sharaxi doonaa qodobka saddexaad waxa weeye creation of a joint security committee that works with their counterparts in neighboring countries in la abuuro security committee oo wadanka uu leeyahay oo amniga wadanka mas'uul ka ah wadamada deriska aan la shaqeeyo oo gacanka si waxyaabaha ay ayaga ay dareemayaan ama concernkooda gacanka ay kala shaqeeyaan amniga number 4 restructuring and fostering political and economical cooperation between our communities along border lines waxa weeye kan
إن أن دب أقابينه لنحوجيو إن حرير كدقالة أم إسكاشي كده حي دتك مجتمع إن حدودها كنول وايوا مهم حديد دتك إن حدودها كنول أوسن حرير في عن كده حين وضمان درس كده حرير كمر دحين درسك وضمان درس حرير كمر دحين مركو وضمان دتك درسك حدود كوا إن حرير في عيشان أو وضع شقيان أو إسفهمان أو إسكاشدان وحي هرتشي ديسا وضمان درس حتى إن إسفهمان أو ما فرمركو ذكوا شقيان number 5 working together working toward this greater East African regional integration and kana waxa way inaan ka shaqeeyo sidii aan anagu uga mid noqon lahayn East African community ga way waa ogtiin dadka Soomaalida hadda waxa marayaan heer liiraado boqolkiiba 50% dadka Soomaalida maanta waxa xilib ku hadlayaan sababtoo ah qof aan Kenya soo marin ama East African soo marin waa yaryahay marka in waan ku qasbanahay inaan macnaha aan xiriir ganacsi waayo waad ogtiin horumarka maanta ee dadka Soomaalida Kenya ku nool ay gaareen wax la qiyaasi karo ma marka inaan u dhawaano oo xiriir ganacsi iyo xiriir dhaqaale ama xiriir siyaasadeed oo dhaxmaro East Africa oo aad baa ugu baahanahay number 6 consolidating areas liberated from al shabaab by AMISOM and Somali forces kana waxa weeye in aan dibadda loo aaso qayb ama meel kasta oo al-shabaab laga xurey oo ay ka xureen AMISOM iyo ciidamada xukunka dawladda waayo sababta hadda sidaas la yeerin nabad maashi kama laan karto meel kasta oo laga xurey al-shabaab waxa u baahan in nidaam imaamul loo sameeyo dadkana waxaabihi u baahnaayeen loo sameeyo iyagana number 7 reviving all government institutions with main emphasis on security education health food production and technology kana waxa way inaan dib u soo nooleyno dhamaan hay'adaha dawladda ee lahayd anagu xoog saareyna security ga waxbarashada caafimaadka wax soo saarka iyo technology-da number 8 reconstruction of major infrastructures in maxan ku raadada dib loo dhiso damaan infrastructure wadanka walaha sida wadooyinka iyo waxyaabaha wadanka uu u baahan yahay sababtoo ah hadaan infrastructure fiican lahayn horumar ma gaari karaysid number 9 returning internal displaced people into their homes and resettling those with no homes kana waxa weey dadka wadanka gudiisa ku barakacsan in dib loo dajiyo sababtoo dad badan baan hooy haysanin dad badan baa rafaasan dad badan baa dhibaato haysta dadkaasi in dib loo dajiyo qofkii gurigiisa dhibaato ama qolo ay ka barakacsay intii isaga wadanka gurigiisa loogu celiyo kaan hooy lahayna in isaga hooy loo sameeyo waa qorshaha isagana aan wado oo ah in dadka hooy loo helo gudaha ku barakacsan number 10 repatriating all Somali refugees in the neighboring countries back to Somalia in conjunction with the United Nations and hosting countries kana waxa way dadka qaxootiga ah ee ku nool wadamada dariskan ala ama in qaxootiga macnaha ay wadan ka barakacay in wadanka dib loogu soo celiyo ayadoo la kaashanayo United Nations ka iyo wadamada ay degan yihiin number 11 open doors and create new initiative for foreign investment increasing our economic growth and exporting power kana waxa way inaan horta irdaha loo furo wadamada doonaya wadankeena inay maal gashtaan sababtoo ah wadankeena khayraad badan buu leeyahay ee Soomaalidu ma yaqaanaan waxa jira buug oo la yiraahdo contemporary african contemporary oo mar aan ku arkay library-ga ee Makerere University ee Uganda oo wadamada Africa 11 qayb uga hadla buugaasi wuxuu sheegayaa 1967 kii in Soomaaliya in qolada UNDP the contract la siiyay laga helay meesha la yiraahdo in buur hakab agteeda saddex ceel oo uranium ah oo midku ugu yar uu ahaa 3 million metric tons oo midku ugu yar uu ahaa marka uranium kan waa waxyaabaha ugu qaalisan caalamka maanta oo la isku dilayo marka shidaalka iyo waxyaabahaas kale oo dhan ka soo tag wadankeena wuxuu leeyahay khayraad aan la qiyaasi karin marka inaan u helno wadankeena dad investment ku sameeya oo maxaan ku raadaa wadanka resource-kiisa soo saara anagana ka faa'iideysan waayo waa nagu filan yahay waa naga badiyay marka taas xoog baan saareynaa hadii Alle idmo number 12 fight against partiality unfairness injustice
and corruption at all levels. كنا وحاول إن أن سي أن كل حرلهين أولاد قالمو إن وحكست أقصى ليسن إن أحد عدالة ردة إن قبيلة دة وحنقول هذا إيه corruption كبا. لما إن ماشي لقى سعر صوته وحنا لحري إن تانا وحياه برنامج يوجيره. Number 13, deny access and safe haven to all security threat individuals or groups. In aygana maash laga saaro. Sawto a hadaanan taali hirin oo aan dadka wadanka khatarta ku aan maash laga saarin den nabadu iman mayso. Number 14, special security clearance for all incoming and outgoing travels and notify our partners ahead of time. Kana waxaan ugu talagalay in wadankeena waa wadan macnaha iska furan 22 sano ee la soo dhaafay in cid kasta soo galeysay cid kasta ka baxeysay hadda la garan maayo waqtigan la joogo wadanka Soomaaliya dadka ku nool ama waxaan ku raadaa dadka ee gudiisa ku jira cid taqaana ma jirto sababtoo ah dad badan oo ajnabi ah wadanka soo galay dad badan baa macnaha business ka sameystay wadamadoodu kuma noqon karaan wadanka bi business ka sameysteen in anagii bay khatar nagu yihiin sababtoo waxaanu xisno ogoleen inaan horto nabad anaga aan helno way sababtoo hadii nabad la helo iyaga baa meeshii maxan ku raadin ku noolaan kareen marka si ay wadanka ugu noolaadaan waa inay anaga markasta ka shaqeeyaan in muqaddankii aysan nabad marnaba imaanin marka in kan waxa ugu talagalay cid kasta oo ka baxaysa wadanka Soomaaliya inaan ogaan oo qof qof loo ogaado aniga reeb bulu xawaan ahay ee bulu xawaan ku dhashay magaalada waa magaalo border ah marka systemkan xaafadaha la sameeyo waxaan ku talagalay qof kasta oo magaalada bulu xawa ka baxayo inuu qaato pass inuu ka qaato Germankiisa inuu pass ka qaato Germankiisa oo ku dhaafo borderka oo borderka ogaadaan qofkani area uu ka yimid iyo localka uu ka yimid magaranaysa qofka aan magaalada ka bixin ee haddu kayaanta gudaha ku qabsadaan ee aan pass wadanin it means qofkaas meel kale ka yimid iyaga marka taas oo ayaga ku shaqaleen waxa ka yiriyaan laakiin waxa ugu talagalnay qof kasta oo Soomaali ah oo rabo inuu macna xuduuda ka gudbo ama haddu xataa diyaarad raacayo qolada meesha uu socdo information kiisa la hayo oo loo ogyahay qofkan meesha uu ka yimid area uu ka yimid maxan kulaada waxa uu socdo iyo meesha uu socdo kaayid laakiin hadaana sida yeelin waxaa nagu soo furmayay muujad kale oo anaga aan control karin waayo waxaan rabnaa wadankeena cida soo galeysa iyo cida ka baxaysa inaan horta anaga ognahay hadii uu san khatar hadii uu qofka khatar ku yahay waa inaan meesha ka saarno marka waa iska yara tahayd hadii la security class qof kasta hal daba galo xogaa weer adkaanaysa laakiin waa xalka kaliya waayo haddaan la helin sidaas nabad la heli maayo marka si waxaan dhan loo fuliyo waxaan ku talagalay oon aan sameeyey waxaan ugu talagalay saddex phase in kala mar waxaan u bixiyay education and revival oo macnaheedu yahay phase ka abuurinka iyo dib u soo noolaynta phase kan koowaad waxaan ku talagalay inuu qaato ugu yaraan 120 cisho oo 4 bilood qiyaasti phase kan koowaad waxaan ku talagalay qayb magaalo kasta oo la xoreeyo oo gacanta dawladda soo gasho sida hadda for example in magaalada Afgooyo kale arshaha waa laga saaray marka waxa loo baahan yahay si amaanka loo sugo immediately in loo sameeyo maamulo loo sameeyo dadka xaafada way si qaanaan xaafad kasta maamul loo sameeyo boqolkii qoys oo kastaaba la isku xiro gudoomiye maxaan ku raa xoghaya dumar iyo xoghaya dhalin loo sameeyo si ay iyaga mas'uul uga noqdaan xaafadaas areas waxa ku jira iyo waxa ku nool iyo waxa ka baxayo oo taas ay tahay in dadka degan horta kow la rajis gareeyo oo qof qof loo qoro qof kasta magaciisa saddexan goortu dhashay iyo meesha ku dhashay iyo waxa uu yahay taas waxay sahlaysaa qofkaas meesha ku nool inaan ogaan horta ma Soomaali ba mise Soomaali ma aha ya taas umurka wax badan bay naga caawin doontaa haddaan systemkan u sameyno oo dadka la rajis gareeyo oo dadka xaafadda madaxda ka og yihiin qofka xaafadda ku nool waxa uu yahay waxay sahlanaan doontaa in qofkaasi in magaalada amaankeeda la sugo in maamulkaas xaafadaha ee la sameeyay marka sidaas loo kala qaybi oo blocks loo sameeyo waxaan ku talagalay in degmadana sidoo kale loo sameeyo maamul saddex qof oo waxaan ku raa local council ah local councilladan waa localada deegaanka maamulka dawladda gudoomaha degmada ee district commissioner ka waxaas uu ka duwan yahay kaas dawladda dhexe matala laakiin maamuladan waxa ugu talagalay inay noqdaan maamulo shacabka matalaya oo wakiilka sababtoo ah nidaamkan hadda aan sameynayo oo local councilska ah waxa ugu talagalay awoodda ugu ballaaran ama xoogeeda inay yeeshaan dadka ugu hooseeya ama village levelka ama xaafadda inay yeeshaan oo ayaga ay noqdaan the most powerful organ oo dawladda ka jira
إن كل حيك تو الدقمة ده لوكال كونسل كدقمة ده يلاني أو أبدا يسوق قبل عطوا الدقمة ده أكو عطوا كدي من قبل دورة ده حي الدورة ده حي يقبل هذه السبربو وقبل كأود أود باطه قبل كدقمة ده هذه السبربو ده دقمة ده إني أود باطه دقمة ده يا محنكرة ده فيليج كهذه السبربو ده فيليج كإني أود باطه أو صوت هذه قديمة دقمة ده for example إنه أنت تولت تجو إن let me say أود دقلو كلا أو تجو إن نك قديمة هالدقمة ده أفجوي إن أودكم لها نكبر ليه ده إنه بيرس أما كقاطع أموح رب وصمية أما مطار كقاطع أموح مقرنسة هذه قفكة أي تولة وجوجو تولة دي سدت كمعمر كما لحد كع أي إيجا مسلكة عد خاص بكرتة عد حكومة من كرتة مالها مرك معمر كحكومة قالي ما أودي ده دولة إلى هاد إلا ججبيه ودت كشعب كع أو هوس أود إيجاشان دولة إيرهبان إيرسان دولة إيرهبان إيردان مرك هذانا قاب كله هلين إن سومالي ويلقد عدالة مقاريسو إن مركا إن سيداس بان كوتا لقلي إن مامولاس الله سمايو مامولاس ديغانك الله سمايني وحي نقا عاوين دونان فيجر كهدي أن أغان دادك حافظة كونو المقاعدو دا إيو محنكرا دا قورت لشين ماشي كور لشين قفك information كيسي إن ديتل هدي الله هلو وحي سهلاني سكوريت أورغانيس إن أي معناها أسهلناتو إن أغادان قفك خطرتكو أي قفك أنا خطرتكو أين إن أن أغانو هدو تمورو حدي إن هير ديمقراطي أو في عن لقارو إن أن هل إن أن أغانو دادك الصومالي عودين كريو إقان قاركا دادك عودين كرين إن أغانو قفك أجنبي قاء إحافظة كنول إدقناشاها فيزاها كجوغ إي قفك سيتيزنكا وحابة منا عاون دهنا سيستم كاس معناها أودت كحافظها الله سمينا يو إيه وسم سياه آدب وفي عن ياه أودت كانوا حالين كريا إن مركا إن سيستم كان إن حافظها وحكومة كدقمة أو سيدو كلا قدوميها إن جيرمان كي سكرتير أوف وومن سكرتير أوف ديفنس أيو وشكو حلي سيدو كلا جوبر ك نمبر إنت سكولو يالنا دولة ده حنا سيدو كلا وحيالنا سا إن معمول ده إن سيدادي طبعا كي جوبر أي سومالي دولة دي سات برا أي كوب برتينا وحالوس ما عندنا جوبر كاستا قف وكيل كا أو دولة ده وكيل أقول نقانيو أو إنفورميشن كجوبلة ده كسوة حرادة إسقى قبنا دهنا كديبنا سنترال كمان كوجود بين دهنا عن كتلك جري مركز حدي حاف مثل فرسام الأفجوي كلا القبطة أو معمولة دي حافظ الله سمي أو ده كمعمول الله سمي أو وحابيه أبه هنايم بيسك نيدس كسيدة معناها عسطال ككلينيكي وحبرشيد سكول دي وحيل لفرا الله سميه وحأبه هناي هول عدك هوش عدك وحوي ده كي دجالمي لواعتين كسنة صوت دجالمي أما ده كقريه هوتي وين قابل الله هلا ندم الله هلا مركب وحنقطع الفيس كان لبعض مر حدي حافظي مجالد اللي قبته فيس كان لبعض إن ده كي برهت دجالد كقب قاتي دبلو جيرو حرم الله سميه ee maxan ku rajeeyay rehabilitation lagu sameeyo maskaxda laga dhaqo maxan ku rajeeyay iyaga xata la baro markii sidaas macnaha wax lagu sameeyo kadib hadana la geeyo meel ay xirfado ay ku bartaan sida macnaha ama korontada ama maxan ku rajeeyay dhartulida ama wixii lamid ah in xirfado ay ku shaqeeyaan oo hadhow waliba aan doonay in aan mashaariic ugu abuuro iyaga lagu maalgeliyo maadaama ay dagaaladii ka soo qayb qaateen hadana la doonay in wadanka ay dib ugu noqdaan oo wadanka ay dib u dhiskiisa qayb ka qaataan waxaan rabaa in marka ay dhameystaan program ka rehabilitation ka in loo sameeyo mashaariic iyaga lagu fangareeyo oo iyaga ila dhaqaale lagu sameeyo ama shaqo lagu abuuro hadii rabaan ama fishing ha sameeyeen ama farming ha sameeyeen beer ha sameeyeen ama waxyaabo kale oo macnaha wadanka iyaga ay kaga shaqeysan karaan loo sameeyo kind of macnaha oo macnaha waxaan ku raa support in loo sameeyo waa face ka labaad in kaas asna wuxuu socon doonaa in 120 cisho halkaas waxaan mareynaa in afar bilood hore iyo afar bilood dambe sababta marka nidaamka hor soo dejiso waxa u baahan tahay dhalinyaradii iyo wixii because haddii nimankan xal u helin oo soo dagaalamay oo dadka laayay oo dhibaato wada kasoo geystay wadanka weligis ma degayo marka nimankan in rehabilitation lagu sameeyo oo dib loo qaabeyo in xirfad loo abuuro la finance gareeyo xal weyn baa ku jira marka qodobka u dambeeyo waxa weeye waxaan u bixiyay wax la yiraahdo completion and continuation kaas macnaheedu waxa weeye labada phase oo hore wixii la soo sameeyay in lagu dhameystiro phase kan labaad waxa weeye in dawladdu ay furfurto dhamaan ganacsiga iyo xagga macnaha suuq uu xor noqdo dadka si ay macnaha iyaga ay marketka uu isu controlo oo isu dajiyo maxaan ku raadaa dadkuna loo ogolaado inay isdhexgalaan
maxaan ku raadaa in si dadka uga soo kabtaan dagaalada sokeeyay sababtoo ah hadii dadka loo ogolaado inay ganacsigooda xor u noqdaan oo waxay rabaan ay keenaan market asaas control ma aha in dadka ilaado waxaan ma keen kartid qofkaan ma ganacsan karo waxaan ma sameyn kartid taas xogaa waxa xurriyad dadka laga qaaday marka kan waxaan ugu talagalay in dadka wadanka lagu furfuro loona ogolaado dadka inay ayaga iskood si madax banaan u shaqeeystaan in qaabkan dambe oo u dambeeyo marka la sameeyay waxaan ku talagalay wadanka in dib u dhiskiisa la bilaabo sababtoo marka hore adoon macnaha in maamul u sameeynin adoon milishaadka habeynin adoon xogaa nidaam salka u dhigin dawladdi waxa wax badan ma qaban kartid marka kan waxaan ugu talagalay marka 4 bilood ee dhamaato in wadanka dib u dhiskiisa xoog la saaro oo hadii wadooyin u baahayn in dib loo dhiso wadooyin kala dhiso ee waxaabi wadanka burburay dib loo soo nooleeyo in reconstruction dib loo maxaan ku raadaa in culays la saaro in kan marka face kan u dambeeyo isaga ma laha in dhamaad wana socon doona sababtoo waxa u baahan wadanka in la dhiso wadooyin kala dhiso maxaan ku raadaa iskuulada la dhiso caafimaadka xisaalada la dhiso wax badan la sameeyo marka kan dhamaad ma laha hadaba gabagabada in hadalkayga waxaan ku soo gabgabeynayaa in waad ogtihiin maadaama wadankan hadda dhibaatooyin iyo burbur badan uu soo maray in waxaan u baahannahay oo loo baahan yahay qof nadiifka ah dhibaatadii 22 sano soo dhacday qof aan dembi wadanka gelin qof aan waxba ka xadin qof aan maxaan ku raadaa la hubiyey ama la tijaabiyey waxqabadka mujtamaciisu uu qabanayo sababtoo ah dad badan baa tartamay laakiin waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaysan xiriir toos ay la yeelanin mujtamaca soomaalida ama ninkan waxaa laga yaabaa inuu professor ahaa oo jaamacad wax ka dhigay arday uu la kulmay laakiin dadka soomaalida inaysan fahmayninba qaabka ula dhiilgareynayo waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan sida dhibkooda loo xalin karayo marka waxaan u baahanahay qof dhibaatada wadanka ka saara marka ani waxaan filayaa oo aan isleeyahay waxaa tahay the right person oo waxaan dhibkan iyo burburkan iyo dhibaatada 22 sano ee lasoo dhaafay xalin karaya qorshaha waxa igu jira haddii aan ku guuleysto maxaan ku raahdaa doorashada soo socota in aan bilaabo wada isku xiri doonta meesha la yiraahdo Liboy iyo Kismaayo sababtoo ah dekada badan baa leenahay maadaama dekada badan aan leenahay waxaan u baahanahay populationkiina u yaryahay laakiin wadamo dariskana way naga population badan yihiin Ethiopia kale around 70 million bay maraysaa Kenya around 50 million way ku dhow yihiin marka waxaan aaminsanahay haddii dekadaheen aan casriyeyno wadooyin fiican aan leenahay wadamo dariska inaan anaga macnaha aan ganacsigeena gaarsiin karno weliba marka wadamada ajnabiga adiga kugu xiran yihiin adaa kontrooli kartid sababtoo ah wadanka adigu kugu tiirsan yahay wadan walbana marka adiga aad ku tiirsan tahay xoogaa waad you can handle marka waxaan qabaa waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya ood bilowdo inuu macnaha inay noqdaan inaan ka bilaabo wado laami ah meesha la yiraahdo Liboy oo loo soo qaado dhanka Kismaayo sidoo kale waxaan isleeyahay wado laami ah ayaan waxaan isleeyahay ha laga qaado magaalada la yiraahdo Balad Xaawo oo ha la geeyo Muqdisho sababtoo ah areas waa meel strategy ah buura Xaawo waxaa way 3 wadan baa isugu yimaada Soomaaliya iyo Maneere macnaheeda Kenya iyo Ethiopia marka haddii la helo wado laami ah oo soo xirta Muqdisho waxaan baabuurtu waxay ku iman karaan 6-7 saac gudahood ku iman karayaan Balad Xaawo kadibna way kasii gudbi karayaan marka waxaa kaloo ii dheer oo qorshaha igu jira haddii la qadaro inaan qodo ilaa ugu yaraan 18 xarood oo waaweyn oo isleeyahay ka qod meelaha abaaraha u nugul oo biyo la-aanta ay ka jirto si maxaan ku raadaa marka roobka ay yimaadaan biyaha ay u qabtaan kadibna marka xilliga abaarta la gaaro dadka ay ugu baxsaan oo loo sameeyo mashiin biyaha nadiif clean gray oo dadka biyaha ay ka cabaan xoolaha ay ka cabaan marka waa ilaa 18 harood aan isleeyahay macnaha meelaha deegaanada u nugul abaaraha aan webiga lahayn in laga qodo waxaa ii dheer oo kale aan qorshaha iigu jira asna in la sameeyo airport caalami ah sababtoo ah airportka Muqdisho uu yaryahay waana airport magaalada dhexda ku yaala haddii hadda dadka wadanka uu dego
oo dadka ay soo noqdaan airport xamili kara ma aha international flights ka marka in waxa loo baahnaan doona in la helo in airport oo international ah oo in wadanka u yeesho markaana xog ayaan saari doona hadaba maadaama intaas oo dhan wax qabadkaygu yahay in waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in dhamaan umada Soomaaliyeed in cid kasta oo maxanku isleeyahay way gaari kartaa in qolyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda la doortay in ay la xiriiraan in qof walba contact buu leeyahay qof walba saaxiib buu leeyahay qof walba qaraabo buu leeyahay in waxaan u baahan waxay wadankeena inaan badbaadino wadankeena inaan dib u dhisno umadeena inaan nabadeeda ka shaqeyno dadka inaan isu keeno oo sida hadda in boosrada ka aragteen waxay in campaign motto waxay waa justice equality prosperity reconciliation reconstruction and job creation in waxyaabaha aan culayska saarayo in dadku inay cadaalad helaan inay sinaan helaan inay wadanka horumar u gaaro in wadanka dib u heshiin la helo in wadanka dib loo dhiso in wadanka shaqo loo abuuro in barnaamijkan hadda aan leeyahay local council waxa la sameynayaa waa part of job creation sabta marka xaafadii boqolka qof saddex u sameeyso waa inay mushaar helaan oo xaafadii naftigeeda income ay yaraato oo sababta iyaga maadaama ismaamulayaan oo income koodi iyo wuxuu sababta hadii hadda xaafadan ay maamul leedahay barnaamijka aan qorshe waxa xaafadan income ka macnaheey revenue ka soo baxa xaafadan in dib loogu celiyo iyaga sababta hadii gurigan taxi laga qaado taxi ga dawladda dhexayn iska qaato ma waxaan rabaa hadii taxi meesha laga qaado ee xaafada laga qaado inuu dib ugu noqdo oo partially isaga iyaga ay wax ku yeeshaan in marka waxa ku tala galay at least resource kasta oo la soo saaro resource kasta ama revenue hanoqdo wax kasta hanoqdo wadanka wax kasta oo laga soo saaro meesha laga soo saaro dadka degan goobta qofka degan ayaa horta right iska leh in isaga loo daayo horta leeyahay qofkan isaga maadaama degankan ay leeyihiin bar horta wixii ay leeyihiin waxa laga siiyo laakiin wuxuu dhan la afdoo ma waxaan qabaa marka hadaan qaabka sameeyno oo dadka macnaha area kasta ama meel kasta ee la yiraahdo maamulka idinka xoro idinka qofka doontaan kaasada qofka doontaan dhisa waxa asoo saartaan idinka iskale gobolka iyo degmada iyo dowladda dhexana waxba ku yeelanayaan taas waxa dadka taxation ka iyo waxa wasi qaana qaybin doona ama baarlamaanka laakiin qorsha idinka waxa weeye area kasta waxa ka soo baxay wax ku yeeshaan oo aan la boobin marka maadaama uu qorsheygu sidaa yahay waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya oo maanta halkan jooga ama cid dhageysanaysa ama maqasha in warbixinteeda inay gacan ka geystaan ama gacan nagu siiyaan sidii macnaha baarlamaanka cusub ee la soo doortay ee u dooran lahaayeen qofka wanaaga ka shaqeynaya waxaana filayaa I'm the right person oo maxaan ku raadaa Soomaali maanta u horseedi doona horumar iyo barwaaqo iyo sinaan ay ku waaraan وبلا توفيق خير بان إذن الله